هلا حسوقه درت هلا حسوقه دراي
كيويدا والله وحا سوقي ها ها مقالة تبتقي لكن لارك علي من الحويرة الضرابة اسكالي وقادين هدون ندحرا يئي الدارات وابل عركتونا دارات انها صومالي مني وحبين اقام اقل دولك انها اسكالي هوية ايه الدر هوية ايه الدر بواركام كسعلا ايه اساق ايه سمران وها الله الربا عدد واسالينات كتشرتان ان مالي والبلد الحكومة الله الربا شكرا لنا وفاسن نعرض بعبدي إلهي كتال نعرض بوحي دكي ساكو يال نعرض بوحادة كرسي قلوا عدي بكو أين هلا قلو معارض يهدي يكو إدي هدو أغادين فرب بلاي يوم تعرض بلاي هدي كلا عدان هدي كلا عدان كسما يا مادي غالي حقا كيري أنا هلا يكو نعرض بوالدين تنكو يال وريالي محاض عركتين خير إساسيي ودن دن أي سومالي لا يضحي إيه ولي بدات كلا إساسيي أو أيها الدوق أيها أو أنا إد كلا تكريب وغلين إد كلا الله ما أقول أيها اللودي بي أيها خبك وكافرنا يا خبك وكافر وقسم بالله لعكتنا وانكافر وقسم بالله ها لعكت أيها خبك وكافرنا يا وعلي قدرة علي مدح وين أوكا waa iskala gurgure waa iskala gurre waa iskala akishe waa iskala wardaay waa iskala gaatsan waa iskala mahadiro dhan killer ka sharada naga iskale minaad kamo de meel ka dheer mario si ka warer matan niman ka charsa kaan charsoy charsoy ila ogaadeen laga dhigay oo bad ogaadeen sheegto waa ognahanag bad inuu ogaadeen sheegto charsa charsa ogaadeen laga dirti dara ba laga dhigaya war haya dhixaniisa noqon rabta dirti wala khaniisa ya naagu waa dilayn nin dagaalama mar nin dagaalama la waya dirti waa khaniisa daba wasa dara ba wasa halaka halaka ka yasha naara ba waalidiin tii ku yaal halaka halkaa killer ka sanad wa haq killer ka sanad wa haq abi ahmed fifa arama fifa arama raasana naga arama idu nagu ma atabiyan cadu nagu ma wa walaaladay ha hadaan markaa hore been ma sheegi jirteen oo dadka iyaga xamaraad waxa suuqaysan atabiyana wa cadu weenaad na dhig jirteen la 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 waxaan ogaanay atabiyana walaalanahay wa halka abdi ilay walaalanahay atabiya ha shaqada raqiiskaada oo dhan waa laga baxay reerka dirka ha ka eeg hadaan ay gabadh idinka haran killerka shalay idinka iskale soo dhacsana adkiin adkiina soo dhacsana walidin wasay khaniisiyadin khaniisi waa dirti dirti waa khaniisiyo dirti waa khaniisiyo dirti waa khaniisiyo ha edayda khaniisani waa dhisogtin ha ha ana iskala kala kishana killer kashana ana iskala anaga orama orama nahay orama orama fifa ana orama ana orama musamal ma abqa somal ana orama ha wala kala bixi wala kala bixi samarara uka isa uka isa qawka agar haji sawka isa qawka ha ana iskala killer kishana killer ka sanad ana iskala ana oromo Soomaalida adiga dabada ka wasto Soomaali marabno hawiyow ka ha Soomaali marka la rabaa la ka sanaya marka la rabaa Ethiopian ba nala soo adeegsanaya oo arruurta ay soo gaarii jiray oo anaha igala dhacay baad qari shaqada sala keenmiya ha killer ka sanad anaga iskale killer ka sanad anaga iskale aad baan u salaamayaa gabadhu sangub dhalay habareer baan wahay walaashay baad dhashay gabadha isaaq haday dhashay habareer baan wahay waa walaashay baad dhashay gabadha sangub dhalay waan kugu taageersanahay warkaaga laakiin waan cadeysanaa wagaadeen oo dhan baan caayaa iyo daarood waan caayaa maxaa kursiga dhaqaalihii waa naga ilaaliyay waxbarashadii baa naga ilaaliyay aqoontu waa naga ilaaliyay
xukunka waa nagala ilaaliyey maxaa annaga xaggaa nala wadaa xaggaa nala wadaa orama fifa anaa orama haddaan soomaali sheegtaan ku yidhi ibnu xaraamad baan oramaan raacaynaa annaga ha hala kaco hala kaco walaa abdiilay walaa aaraf walaa mid kale kullikum dabin dabin naloo dhigaya wey waa dabin naloo dhigaya haddaad leedahay killarka shanaad waa olaalayaa killarka shanaad waa olaalayaabaan kuyi ha nin walbaa tuulale ama degmo ha raaco ha raaco etoobiyada weyn ha la raaco etoobiya jigjiga dadka iskale ha xoraysteen cali madaxweyneu jigjiga xorayso oramada iskaashada madaxweyne ku sheega hadda la dhisay tuura dile la dagaalama ninkii lahaa waa dagaalamaya orama horta ima kare ima xukumays ayaa madaxweyne laga soo dhiga oramada way kuwa saasay kuwa saareen anaga la dhalan dalka soomaaliya orama iskale suufiye hooyadaa wasi hooyadaa iyo hooyadeedba wasi salaamayo idinma salaamayo dhiiggaygu waa kacsan yaaniga